دولة إسرائيل أيا دونيسا إن يقونسطو سومالي لان سي أي فريسين ملتري وغهشو بيها بدعس وحان سعودا ددالو حوغان سي أي تلفيف وغسو بندق تو طلب كان سومالي لان ديجستا بيها بدعس أيا معنوين أسامين إسا إسرائيل ما داما أو أي إيران ها تنكاقا ووض بدن تحاي مري بديتك أي سومالي لان كأرهمسو أيانا إسرائيل وحا أي كتل ماطي قوب استراتيجيا أو دين عصر دون كوين أكسن حوغاها اللي هلا أيو أيا شيغا أياه إن أي حرير خوصي لصو سامي إسا تلفيف هرقيسا حسي شيء أنا يولي وح جواب كهيل إنه مدح السومالي لان إسرائيل أي وضع دد لسدح جسودة سي أي بروسين كأولي قطو بيها بدعس فريسين ملترين وجه شو تكد بربرة هذا بس السومالي لان ما أقبل دون تا طلب كإسرائيل ودون سين يقون صتو محيسيه فايدو ينكو جشر علاقات يحرير دبلوماسية دينا اللي لا تتلفيف وربحين تنن هاي ينكو فرقينا حقو إسا صوت ترى أي شيغا إن إسرائيل أي دون يسوه إن يقون صوتو سومالي لان سي أي بروسين كاوليغا توبياها بدعس وغانا هشو فريسين ملتريه مرصادا سي كولالي سي بربرة ميد كميدا مجالد ودن كاسي لغالي يحي أولوغو مقعابو تايمس أوف إسرائيل تلفيف أي كفا اللوضي تلابوين كان دبلوماسي ديد إي ودن كيسو دون يو ينقادو يد دالة دبلوماسي ديد حوغن إي كدون يسو حرير كسومالي لان wargeyskan ayaa sheegay in ay Soomaaliland ku taalo goob istaraatiiji ah oo dhinaca sirdoonka u wanaagsan siina kulaalaya marin biyoodka haatan casiiska caalamka ka ah ee badcas Israa'iil oo cadawgeeda ugu weyn u aragtaa inuu yahay Iran ayaa waxa ay kula tartamaysaa geeska dhaqdhaqaaqyada ay ka wado oo haatan ay kaga saameyn badan tahay hase yeeshee hadii ay biyaha badcas ka hesho saldhig military waxay kaga horeynaysaa dhinaca sirdoonka iyo dhaqdhaqaaqyada ay doonayso Iran inay ka fuliso badda Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay inay u fududaanayso ka hortagida hanjabaadaha kaga imanaya waddanka Yemen iyo taageerada Iran ee iyaduna joogtada ah ee lagu garab istaagayo qorshaha ka soo horjeeda ee badda caska socda wargeyskan ka faaloonayay ayaa intaasii waxa uu ku daray hadii ay Soomaaliland aqbasho dalabka aqoonsi iyo fariisinka military ee ay Israa'iil doonayso waxa ay talfiin filaysaa saaxiib qiimo badan oo geeska garab ku siiya doonista iyo dareenka ku teedsan aqoonsi caalami ah oo ay Soomaaliland hesho ayaa 33 sanadood qaatay taasi oo ay muhiim u arkayso hargeysii inay wax kasta ku bedelato maadaama oo ay xurriyadeedii u hurtay Soomaaliya 1960kii hase yeeshee aanay wax guul iyo horumar ka gaarin تلفيف ايانا وضد دي اللي سدح جيسو ده او اي كدوني سو ان اي كوه شوف فريسين كميلاتيري اي بيها بدا عاسي كلالا ايها تانا اي سومالي لان مرتضا وغطحي لنبركونا وحا اه قرشيه ده ان اي وضن كا مريكان كا سلان كا صورنغا تو او اي سومالي لان ليهين علاقات تو صاحورينا فريسين ميلاتيري وغد البضي لنبر لبانا قرشيه ده سدحادا اياه سيدي اي دولة دي توبية oo ay haatan heshiis aqoonsi Soomaaliland kala saxeexdeen muddo 6 bilood ka hor ay iyada lafteeda ugu soo toobar raaci lahayd oo qayb uga noqon lahayd wadamada xulufada ah ee Soomaaliland aqoonsanaya iyo saaxiibada cusub ee ka soo horjeesanaya kacdoonka looga soo horjeedo inay Soomaaliland noqoto wadan madax banaan qorshaha saddexaad ee Israa'iil leedahay ayaa ah dalabka ay u soo gudbisay hargeysa oo aanay meel loo soo marin si toosan u soo gaaray madaxda Soomaaliland sida uu wargeyskan sheegay iyo jawaabta ay ka helayso oo ay ku rajo weyntahay inay Soomaaliland diideen aqoonsi caalami ah maadaama waxa ugu weyn ay haatan raadinaysa uu yahay ictiraaf Israa'iil ayaa waxa ilaaqaad iyo xiriir toos la leh wadamo badan oo Islaama Soomaaliland hadii ay xiriir diblomaasiyadeed iyo iskaashi la yeelato kuwaas umbay ka mid noqonaysa hase yeeshee Yemen iyo Iran ayaa halis weyn ay ka soo wajihi kartaa maadaama oo ay berberisii kulaalayso marin biyoodka badda cas masaafo badanna aanay isu jirin wadanka Yemen sidoo kale waxay lumin kareysaa saaxiibo badan oo kale oo ka soo horjeeda siyaasadda wadanka Israa'iil balse hargeysa halbeegeeda iyo hadafka ay ka duuleyso ayaa ah sidii ay u heli lahayd aqoonsi caalami ah Soomaalida ayaa si khaldan u arki karta saaxiibtinimada iyo dareenka diblomaasiyadeed ee dhexmara Soomaaliland iyo Israa'iil balse dan diblomaasiyadeed ayay eeganaysaa Soomaaliland waxaana la filayaa dalabka talfiif uga yimi ee aqoonsi inaanay ku gacan saydi doonin hadii ay guuleystaan dadaalada diblomaasiyadeed ee Israa'iil oo ay gacan saar yeeshaan hargeysa iyo talfiif ayay noqon doonaan buu wargeyskan iyo saaxiibo qaali ah oo danahooda u midoobay.